wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cade oo weeriyay wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland Shacay Maxamed Muuse ayaa xariga ka jira leecaada ku shaqeyn doona laga hirgeliyay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley halkii xariga leerka laga jiray waxa goobjoog ka ah maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley barasaabka gobolka Awdal maayarka magaalada Togwajale Cabdicasiis Xasan Kooshi waxaana leerkaasi ugu horeynba faahfaahin ka bixiyay duqa magaalada Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland halkaasi ka hadlay ayaa duqa magaalada Gabiley iyo barasaabka gobolka Gabiley aad ugu amaanay leerka cadceed ay ku xidheen magaalada Gabiley iyo bilicda magaaladaasi Gabiley waxaana gabagabadii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cade casha sharaf wadani loogu sameeyay guriga martida magaalada Gabiley ee xarunta halkan caawa waxaan isugu nimi inaynu xariga ka jarno mashruuc solar ah oo iftiiminta wadooyinka mashruucaas oo ka mid ah mashaariicaha golaha deegaanka uu ka fuliyay Gabiley isla markaana mashaariicaha ugu wax ku oolsan oo wax weyn ka tari doona bilicda magaalada ammaanka iyo guud ahaan xasiloonida degmada runtii mashruuca waxa weeye mashruuc dawladda hoose ama golaha deegaanku si toos ah u fuliyay saacadda wasiir waxa xusid mudan in mashruucani sida degmooyinka qaar aanu ahayn mashruuc idin naga caawisay waxa ku baxay lacag $60,000 lacagtaasi waa lacag aanu ka bixinay dakhligii dawladda hoose cashuurtii dadweynaha waxa aanu iska kaashanay oo mashruuca noo fuliyeysay hay'ad ay leeyihiin rag Soomaaliland daris iyo Turki oo la yiraahdo DMY tayada solartaasi waxaan isleenahay way ka tayo fiican tahay solarta kale in ilaa hadda aragnay laga jarayaa leerkii security lightka ee ay sameysay dawladda hoose sida uu maayarku sheegay hanti fara badan ayaa ku baxday waqti badan baa la geliyay dadaal fara badan baa loo maray aad iyo aadna waan ugu amaanayaa bilicda nabadgelyada iyo kor u qaadida nabadgelyada magaalada Gabiley wasiirka waxa uu inoogu yimi inuu xarigana inooga jaro inoona baarigo wax qabadka wanaagsan ee aynu qabsanay sida uu sheegay maayarku mar labaad waxaan ku tala jiraa magaalada Gabiley inay noqoto magaalo bilicdeeda iyo quruxdeedu ay aad u heer sareyso alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha mudane Cali Maxamed Waran Cade oo noo furayay oo gobolka uu furayay gaar ahaan degmada Gabiley leerkan solar systemka qaybtiisii hore oo si fiican loogu guuleystay waan aad ugu amaanayno maayarka iyo golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka aad iyo aad baanu wasiirka iyo ugu mahadnaqaynaa doonahay degmada Togwajale ka jiro mashruucan solar systemka ee magaalada Gabiley lagu soo kordhiyay runtii waa horumar aad la taaban karo waana tallaabo hore loo qaaday weeyii ku hambalyeynayna duqa iyo golaha deegaanka iyo dhammaan maamulka degmada aad iyo aad baad u mahadsantihiin waan idinku dhiirigelinaynaa halka ka sii hal qodob baan idinku bishaareynaya oo ah solarka markaynu iibsanayno ama samaysanayno dibadda inooga yimaada maanta wixii ka dambeeyay December insha Allah ta'ala waxa socota warshadii solarka oo Hargeysa laga samaynayo man China ah oo company ah oo imika shaqadii wada oo imika warshadiiba gabagaba ay marayso marka insha Allah ta'ala bari dhow solar jaban oo iska daa solar aynu korontada guryaha u isticmaalno maayarku dhalinyarada magaalada inay u dareensan yihiin inay yihiin qalabka lagu rakibay ee xasaasiga ah inay hantidoodu yihiin waa dhab way waxa weeyaan lacagta laga sameeyay maaha lacag beer laga soo qoray ama xoolo laga iibiyay waxa weeyaan cashuurtii leedin ka qaadiyay idinka hadaatiin reer Gabiley dhalinyaro iyo waayeelba hooyooyinkii laga qaadayay aabayaashii laga qaadayay guryaha ku jirtaan laga qaadayay baa wax leedin ku soo celiyay oo leedin ku soo celiyay leedin ku sameeyay leerka way ka duwan tahay leerka magaalada ku yaala waa leerkii nidaam maayarka u sheegay waa hantidiinii in ay ilaashtaan baa loo baahan yahay nadaafadda in ay ilaashtaan baa loo baahan yahay waxa kale oo halkan aan jirnaa ka caaw ka sheego waxaa jira niman ganacsatayaal
oo muxuu ahaayey leerarka sida magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada nimankaa waxaan u arkay inay yidhahaan haankeliyayaal haankeliyo waxa weeyaan qofka aan isaga waxba dhaafin waxay ku dadaalaan inay guriga leerka gudihiisa u shidaan laakiin waxaa ka maqan in wixii dadku ku lahaa weliba de iyagoo lacag qaali ah علي إبراهيم الكعسي warbaahinta caalamiga SBC